بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الصنود ونكسن أرض مركلة يوم دبني agriculture garahan waxaanu ku qaadan doonaa chapter ka 8aad oo ah agricultural economics and marketing ashirkiisa koowaad aynu ku qaadan doonaa basic economic concepts iyas asoo kale isla ashirkeena koowaad waxaan ku qaadan doonaa frame farm records waxaanu ku arki doonaa hadii Ilaahay raado ashirki chapter keenna 8aad ashirkiisa koowaad labadan qaybood ee kala conceptiga economicga gaar ahaan anagoo ku fadhiisineyno xagga agriculture ka iyo sidoo kale habka loo sameeyo farm records ka markuu ashirka aan dhamaado kadib arday kasta wuxuu awood u yeelanayaa in uu qeexi karo erayga economic concept ahaan waa maxay economic maxay yahay dhaqaalaha as well as wuxuu kala ogaan doonaa macnaha iyo muhiimada uu ku fadhiyo agricultural economics la xiriira agriculture ka dhaqaalaha la xiriira sidoo kale wuxuu baran doonaa basic concepts of economic fikradaha asaasiga ee la xiriira iyo muhiimada ay leedahay frame records ka sidoo kale wuxuu awood u yeelanaa inuu noo sameeyo sample kamida sample records ka ama markii laga qoraya qofka caafimaadkiisa shaqaalaha caafimaadkooda ama wax soo saarka beerta as well as markii la sameeynaayo waxaas wuxuu awood u yeelan doonaa ardayga inuu shaxdooda dejin karo fahmi karana aanu ka hormarno taamis erey bixinta la xiriirta in agricultural economics marka aanu ka hadleyno agricultural economics ka markaan ka hadleyno waxaa jirto erey bixin la xiriirta erey bixintaasi la xiriirto maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa koow economics marka koowaad inaan qeexno maxuu yahay economic is a social science waa science kamida social science ka concerned with ay arintii qoseysa oo inta badan ka hadla production wax soo saarka distribution waxyaabaha la soo saaray in la geeyo meesha la rabay and consumption iyo in la gaarsiiyo ilaa meesha ugu dambeysa oo ah in la quuto waxyaabahaasi uu sameeyay economicska ay shaqadiisu tahay production distribution and consumption waa maxay waa goods and services badeecooyinka iyo adeega goods badeecada and service iyo adeega oo arintaasina maxaa loo soo saaraya maxaa u sameeyayna badeecada iyo adeegadan maxaa loo sameeyaya in order to satisfy loo qanciyo human wants baahiyooyinka bini'aadamka using anagoo isticmaaleyno scarce resource ilo nagu yar scarce waa marka ay jirto baahiduna badan tahay resource-ka la haystana ay yartahay ayaa la yiraahdaa scarce tama baran doona waxaan bini'aadamka loo soo saaraya production ayaa la sameynaya distribution and consumption intaas oo dhan waxaa loo sameynaya badeecooyinkaasi alaabaasi si loo qanciyo baahida bini'aadamka iyadoo ay jirto scarce resource ilo nagu yar ee resource-ka aan haysano waa scarce baahideenuna waa unlimited wants with limited resources baahiyooyin aan xadidnayn iyo resource-ka aan haysano waa mid xadidan hadaba what is agricultural economics muxuu yahay agricultural economics hadaba ereygaasi isna taamkan muxuu noqonayaa agricultural economics ku wuxuu noqonayaa is a branch of economics waa laan kamid ah lama economics ka ballaaran economics oo branch badan ayuu leeyahay waa qayb kamid ah laakiin qaybtani maxay tahay hadafkeeda that aim is ujeedkeedu uu yahay maximizing profit in ay kor u qaado faa'iidada laga helayo farm agriculture ka dhaqashada xoolaha beerashada soo saarista dalaga intaas oo dhan in laga dhigo kuwa profitkooda ay tahay aad profitkooda ay kor la ziyaadinayo maximize as well as while minimizing waxa hoos loo dhigayaa cost kharashaadka waaba economic gaaba intaasba ku gaafuureegaba maximize profit and minimize loss or cost in la yareeyo costiga lana badiyo profit ka faa'iidada qayb agriculture waa ay la xiriirta that use of limited resource waliba waxaa la adeegsanayaa resource-ka limited ka ahaa oo waa maxay kuwaasi land oo kamid ah dhulka lagu shaqeynayo labor shaqaalihii and management iyo marba haddii la dhaho shaqaale waxay u baahan yihiin wax hagidoodii
محن فاني economics كونو ياي social science like شغلت production, distribution and consumption of goods and services in order to satisfy human needs, human wants using scarce resources. وانكر فاني aggregate economics كونو ياي branch of economics that aim maximize profit while minimizing cost. أيضا لغة فائدة سنة يلا نستعمالها limited resources. هبا انت سفهني أنو سو قدبنا ومحاي factories of production. وحانارك دونا مركان كشاكينينو وحاجرتان ليه دونا فاكترة وحاجرة production كغبغات. فاكترة هاسي محاكم إذا حاكم إذا land وحاكم إذا capital وحاكم إذا labor and management وهي سدح ذاني وفاكترس of production. الله سبحانه وتعالى هدو أقبله سدح ذاني وقفك هستأود وحولي وحصو صارا لان وقالك اللي هو شغينا كابيتال أودي ليستدقالي إبا وحلقو بحينا لان تسالنا تحنينا وبرت كابيتال وحان لنا قرش كله ساري مكينة دا دلقي أوركي سوق دا لابر لابركو وا very important هذا نيسن قعان شقي سيسن جرين وحاكب حيا ميشا سي وحبضان وحصو صاركا إلا هلا لابر دي لانا وإن جرتو وح مانج كريو أو هبيو أو اسكو حنات هذه سيدة حيا سيلا هلا وا factories of production وا إسرادة أما عوامشا مسؤولك كاة وحصو صارو أرجع شيء إنها scarcity مو أهم scarcity is the situation وحالدة where تاسو the resources إليه أنا هسنا limited إليه أنا هسنا و resources limited scarcity مركلين and therefore insufficient كم فيلنا ناس كم فيلين to supply all the goods and services needed the man أديك يبدي عين كأنه بعدين نمك رغم كافين إسا ساس درادة وحالين هاي scarcity ayaa jirto oo naguma filna resources ka meesha yaal erigaas scarcity mar walba isticmaalayno waxaad u fahantaa in ay yihiin situation where resources are limited. Okay, kelmad waxa jirto in badan ugu soo noqon doonto aliyada opportunity cost. Waa maxay opportunity cost? Maxay tahay? Is the amount of money waa xadiga lacagta that for gun laga tagayo waa laga tagayaa in order by choosing ayadoo la kala dooranayo an alternative mid ka duwan midaa laga tagayaa badiilkiisa alternative kiisa ayaa la qaadanaya over another alternative enterprise over another oo sidee haddii qofka beeralaydu uu awood u leeyahay kaliya inuu heysto hal hektar oo dhul ah inuu beerto waxa agyaadana uu yahay laba dalag oo kala duwan in uu heysto galley iyo carrot oo markii galleyda dhulka uu ku beerto uu ay noqonayso wax soo saarka dhow marka suuq la geeyo inay soo bixi karto 2 milyan oo kale shilin Soomaaliya hadii uu beerto carrotskana ay suuqa ku noqonayso 2 milyan iyo 500 haddii labadoodu isku ma qaadan kare price ka laga tagayo wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu carrotska beerto oo maxaa dhacay is opportunity cost galleyda waa ka tagayaa midan ayaa ka kan laga tagay ee galleyda qiimaheeda tusaalan ku arki doonaa ayaa la yiraahdaa opportunity cost marka ay saddex shay la isku la barbar dhigay opportunity cost ga aanu aragno a farmer in beeralaya ayaa has a piece of land wuxuu heystaa dhul dabal dhul aan badnayn which he can produce dhulkaasi awood wuxuu u leeyahay inuu ka soo saaro tomato yaanyo onion basal and potatoes iyo baradho batati macaan. Okay, maya waa baradho sweet potatoes batata baradhada the yield wax soo saarkiisa and selling price iyo qiimaha uu ku eebinay ku iibinayo of three crops are shown below waa sida hooska muuqato saddexdii shay oo kroobki dalagi waa tomato oo ah yieldiga wax soo saarka markii beertiisa uu beerto haddii uu tomato beerto wuxuu soo saari karaa 1500 kg ayuu soo saaraya onion markuu beertana wuxuu soo saarayaa 1400 potato markuu beertana wuxuu soo saarayaa 2000 laakiin markii suuqa la geeyay selling price-ka oo shilin Soomaali aan ku dajino halkii kilo waxaa lagu iibinayaa tamaadhada ama yaanyada 100 shilin Soomaaliya
halka basasha markaan suuq geeynana 1400 kg noqonayso 80 baradhadii 2000 ee tirada badneed kg aan soo saareynana qiimaha waa 60 waste opportunity cost opportunity costiga oo qofkaani yuu dooranaya yaa laga tagaya opportunity cost yaa laga tagaya sida nooga muuqato dabcan afama beeraloo desired wuxuu go'aansanaya to produce inuu tomato yaa soo saaro assume adaw marka adigoo saas oog kabas ka soo qaad costiga lagu soo saaray dhamaan saddexda dalag ee assume inuu isku mid ahaa hadaba calculate waxaad xisaabisaa oo soo saartaa the farmer's opportunity cost maxaa ah tan laga tagay waa kee of the producing tomato markoo maadaama uu doortay tomato yaanyada inuu soo saaro maxaa opportunity cost ah sheeyaa waa kan waliba afka ka sheegine waxaas nooga shaqeeyo oo na tus mar labaad arintaasi haddaad soo saartayna give your reason sabab u yaal sababe why waa kan aadan ka shaqeyno kan gowd waxaan soo qaadanaynaa revenue-ga of what from tomato maxaa nooga soo noqonaya tomaadhada waxaa nooga soo noqonaya in ay ahayd jadwalka fiiri meeqa ayay ahayd waxay ahayd 1500 waxaan ku dhufanaynaa price-ka aynu suuqa inooga joogto ah shilin soomaali soomaali shilin oo ah 100 maxaa inoo soo baxayo waa inoo soo baxayo 150,000 oo shilin soomaali ah soomaali shilin way kan labaad kana labaad muxuu ahaa waxa uu ahaa basasha from onion isaguna meeqa ayuu ahaa 1400 oo kg maxaan ku dhufanaynaa selling price-ku ku yaalay ahaa meeqa ayuu ahaa 80 okay shilin soomaali 80 labadan isku garaac maxaynoo noqonaysaa dabcaynoo noqonaysaa 1212 maxaynoo noqonaysaa 1,500,000 iyo 1,210,000 kan saddexaad revenue-geena waa uu noqonayaa from potato meeqa ayuu ahaa 2,000 kg ayaa la soo saaray times qiimihii shilin soomaaliga oo ah 60 maxaa soo baxaya waxaa soo baxaya isagana aada u fiiri 120,000 saddexdan dalag opportunity costike ayaa ah opportunity costigeenu waxa uu noqonayaa the opportunity cost of growing tomato is 120,000 oo ah potato maxaa yeelay 150 ayaa ku dhow waxa ku dhow 120 haddii aysan jiri lahayn 150-ka waxaan qaadan lahayn soo 120-ka sidaas daraaddeed opportunity costigeenu waa 120-ka why because this is the value of the second best alternative waan badiilkeena labaad ee ugu wanaagsan aan qaadan lahayn waxaan meesha ka fahanay opportunity costiga inuu yahay costiga laga tagayo ee uu qofka ka dooranayo kan kale alternative-kiisa waaye importance of agricultural economics agricultural economics ka ahmiyadda ay leeyihiin waa maxay marka koowaad agricultural economics ka hadii beeraha lagu daboqo economics ee dhaqaalaha waxa awood loo yeelanayaa maximize profit in kor loo qaado faa'iidada sidoo kale minimize in hoos loo dhigo production cost kharashkii wax lagu soo saarayay in hoos loo dhigo
محاكلة فايدة كميدة عاكمية ساتسفاي كنسيما ديمان نوحالا قنعنا يا مادام كجري دونت ادفتايسمن تي ماركيتين لسمينا يا كنسيما كا ديمان ديسا دلب كيسا لقنع لكينا يا مادام اللي ادكس اكنوميكس اودو حالو يا لانا يا ان لسمينا ساتسفاكشن اوف كنسيما ديمان محاكلة فايدة امبورت اكريكاجة كميدة allocate resource effectively resource skill hasting and social and resource كوان ويرين ايا لوكون دنيا لوكوب دنيا effectively سوين اكسن واجر لو اري effective ي efficiency مركا اوفكش وحلو ديبو اسلا سيدي لربا كسو سميو و effective وايل هدي سيدي لربا انتو وحكو سميو وحنا سوء علينا و efficiency مركا ان استعمالنا economic importance ارقين economic وحكم اذا effectiveness way increase yield faa'iido waxa kamida in bo agriculture ka leedahay waxay kor u qaadaa yield wax soo saarka oo awood wax la yeelanaya beerti in wax badan la soo saaro xayawaankii xayawaan badan la selection la sameeyo oo isu keeno xayawaano badan oo leh sifooyin wanaagsan haday digaag tahay haday lo'd tahay haday ari tahay intaba ugu dambeeyay waxa uu gudbeenaa qaybta xigta ee farm records markaan ka hadlaynaa ariga farm record waa maxay waa xog la kaydinayo ee ku saabsan beerta beertan waxa noqon kartaa tii dalaga waxa noqon kartaa tii xayawaanka inta weyn noqon kartaa xog ku saabsan ayaa la qorayaa like events as the occur in the form of business in the farm business marka waxaan ka hadlaynaa farm record ku waxaan leenahay is a set of information waxa la sameynaya fariimo waa la qorayaa information ka xog ayaa la qorayaa by the farmer beeraleyda about farm events dhacdooyinka beerta waxyaabo la iibsaday caafimaadka dadka ka shaqeynayay waan arkayna events kaas dad akarisay dhacayo kulligood waa la qorayaa in the farm business habkaasi marka faa'iido ma leeyahay importance ama uses ka ama faa'iidooyinka farm records waxa kamid ah verified farm history qofkaas waxa uu u leeyahay inuu haysto wixii dhacay bisha la soo dhaafay sanadkii hore sanadahan dambe maxaa isbedelay record history hadhowna ka caawin karto xitaa markii uu baahdo in uu loo sameeyo maalgelin haddii uu haysto farm history gisa from zero meesha ka soo bilaabay ilaa meesha wax si uu xismarsiinayo iyo sanadkani khaladaadka uu galay uu rabo inuu dib u saxo provide information use for comparative purpose oo kale isticmaalka information ka isticmaali kara isbarbardhig are we on track masaranahay misqadku ka dhacsanahay use it to plan marka uu qorshe sameynayo ama budget u dejinayo waa u adeegsanaya xogtaasi qoran to detect loss haddii khasaare jirto waxa lagu ogaanayaa markay xog jirto lahayo oo ay qoran tahay sidoo kale ortift haddii meesha tuugnimo ka dhacday habka ay u socoto shaqada ay wax ka khaldan yihiin waa la ogaanayaa haddii la sameeyo farm records marka farm records ku waa very important in ay isticmaalaan beeraleyda tells farm records ku waa badan yihiin qaybo badan ayay leeyihiin haddana koob ka soo qaadano sometimes waxaan ka hormareynaa labor records shaqaalahaaga record ka noocaana ee la sameeyo labor records ku wuxuu noqdaa number of workers shaqadan number of workers shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ka shaqeeya beerta dhaqashada xoolaha iyo waxa la mid ah tiradooda their qualification awooda ay leeyihiin khibradeed qualification kooda grade ka qof walba meesha ku jiro waa sidee shaqaalahaani their salaries salary iyo mushaarka ay qaataan iyo xilliga saacadaha ay shaqeeyaan ama maalmaha ay shaqeeyaan dhamaan way ku cadahay marka recordka noocaas oo kale markii la qoro hadhow waxa cadeynaya shaqaalahaaga in kala taqaanidkan u baahan in la soo xaliyo qualifications kor loo soo qaado tirada shaqaalaha ay kugu yartahay inta hadhow ku cadeynaysa waa kamida breed records waxa way xayawaanka aan rabno inaan tarmino waxaan isticmaalaynaa detailka animalka oo aan ka shaqeynayno sidoo kale kan meelka aan u keenayno midka femaleka waxaan qoreynaa nooca xayawaanka aan isku keenay interbreedkan ku sameeynay taariikhaha as well as dates-ka iyo eedeyga uu qabanay neefkaasi ma la siiyay cuntadii uu baahnaa waxaasna way la qorayaa health record ay jiro shaqaalaha in la fiiriyo caafimaadkooda xanuunada qaar inaysan qabin oo kulli in la baaro la ogaado hore in laga soo qaaday sanadkii hore ma dhacday waxaasna wal record gareynaya feeding records xayawaanka malaysiyay intii loogu talagalay KG oo calafa inay cunaan beerta waraabka watering-ka ma lagu sameeyay marketing records-ka wala qorayaa waxa kale loo qoray production records all sambal hadan soo qaadana marka si aan u fahanno feeding records-an soo qaadanayna waxa halkaas ku qoreynaa day taariikhda
qaybta ku xigto number of animaliska aan haysano oo aan kala shaqaynayno oo wax soo saarka caanaha iyo hilibka aan rabno ama dhogorta number animaliska haysano qoreynaa sidoo kale waxaan fiirinaynaa amount received cunnada foodka ay heleen intee kilogram ayaa maanta la siiyey oo la siiyey intee la isticmaalay amount used balanciga stoogga noogu hore waa intee haddii wax kaloo dheeri jiraan rimakskan ku qorinaa arrintan bishii oo dhan rekordka soo qorinaa day one maalinta koowaad saasaa dhacday maalinta labaad continues to the end of the month ilaa bisha ay ka dhacdo wadaynaa kadib waa dejinaynaa totalka waxaa inoo soo baxayo shaqadeenna rekord dhammaystiran oo saxa waxaan ku gabagabeynaynaa casharkeena exercise exercisekani wuxuu leeyahay waxaa qeexdaa ereyaan soo socda economics qeex agriculture economics maxay yihiin ayagana sidoo kale scarcity maxaa la yihahdaa opportunity cost waa maxay farm record waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin farm recordiska aad ba umaadsantihiin halkaasi waxaa inoogu dhan casharkeenni koowaad ee chabtarkeenna sideedaad